iyadoo abaarta iyo biyo la'aanta xooggan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraare ay marayso halkii ugu xumaydee ayaa maamulka gobolka Saraare uu horka caayo gudoomiyaha gobolka mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin kale waxay kormeer ay ku kurgelayaan xaaladda biyo la'aanta baahsan ee deegaamadaasi ka jirta ay ku soo mareen deegaamada Saraarta u sii jeeda, gaar ahaan magaalooyinka Waridaad, Garka, Berkedda, Hareeri Sagaala iyo deegaamo kale. Waxaana mas-uuliyiintani dhammaanba deegaamadaasi ay soo mareen ay si gaar-gaara u wareysanayeen dadka waxgaradka iyo maamulada deegaamadaasi, iyagoo sidoo kale maamulku ay halkaasi gaarsiiyeen booyad weyn oo xukuumadda Soomaaliland leedahay, taasoo loogu talagalay inay biyo-dhaam iska bilowdo deegaamadaasi biyo-la'aanta xooggani ka jirto. Waxayna qaybtii ugu horreysay ee deegaamada Saraarta u sii jeeda ay shalayto geysay deegaanka Hareeri Sagaala, oo isagu ah ay isugu soo guureen bulsho fara badan oo ka kala timid deegaamo badan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhanaano Maxamuud Macalin Ciise, xayirmaanka deegaankaasi Hareeri Sagaala Hindi Aadan Mire iyo Cabdi Xaaji Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka deegaamadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda ba'an ee biyo la'aaneed ee ka jirta deegaankaasi. Waa mahadcelinaynaa dee waxay noo keeneen dee booyad biyaho booyadii abaaraha ah ee qaranka Soomaaliland soo dirtay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, waayo dadku abaartii dee iyo biyo la'aan baahsan baa waddanka ka jirta iyo abaar kulul. Waxaan leenahay dee sisama loo khayr, dee Ilaahay khayrka idin siiyo. Dee dadkuna aad iyo aad buu jilicsan yahay hadeer, dee gobolkuna wuu shaqaynayaa. Kolley aad iyo aad baa dhulka ugu jira, saa uu sheegay Xayir Tuulo uu sheegay. Waxaa jira biyo la'aan aad iyo aad u badan. Ceelashii isha lahaaba hadeer laga dhaqaaqayaa oo laga arooriyaaba. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa dhowrka riige isdaba jooga riiga Waridaad iyo riiga Garka ayaa geelasha hadeer ku jabeen oo dacabayaan. Marka aad iyo aad baan idinka gudoonay. Bara saabka gobolka Saraar mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse, iyo isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa faahfaahin ka bixiyey biyo dhaamiskan xukuumaddu ka bilowday deegaankaasi. Hawshan aan ku jirna waa hawshii kormeerka ee xaaladii abaareed ee gobolka, oo runtii bara saabku nagu hogaaminayey amase uu lahaa socodkan aanu soo kacnayba isagu abaabulkiisa. Waxay booyad baa hal booyad baa lanoo soo diray. Halkaa booyad horta wax badan bay ka tartay gobolka marka la eego xaaladii hore, laakiin waxaan u qaybinaynay 87 tuulo iyo 25 goobood oo goobaha bacaha loo sameeyey. Waad arki kartaa tirada ay leeyihiin goobahaasi iyo booyadda awoodda ay leedahay marka loo eego dhulka dhisniska iyo dhulka loo qaybinayo. Runtii aad bay u kala fog tahay, laakiin haddana wax weyn bay ka tartay gobolka. Waxaan mahadcelinayaa runtii waxa weeye deegaankan waayeelkiisa iyo gudeediisa oo ah haddee la fureeyey meel hadda dadkii shacabka ahaa ay ku baxsadeen oo meeshii marri daaqa loo soo doontay daaqu isugu haray weeyaan. Waana meel maaragtay biyaha ka dheer, run ahaantii biyaha ka dheer. Sidaa awgeed maanta tabaruc aan loo galay ee booyadan biyaha ee guddidan ballaaran ee maamulka uu hogaaminayo Bara Saabku iyo uu ka jawaabaya asbaabaha jira awgeed ayaa maanta halkan loo yimi. Alxamdulilah, waxa weeyaan kolleyba waa lagu baraarayaa sida aan filinno. Dadkuna aad iyo aad bay u baahan yihiin. Intaa waxa raaca biyaha burco iyo biyaha ilaadeed, meesha ilaad la yahdo biyo macaan u dhexeeya ma jiraan. Arrintaas waxa weeye waa arrin runa waxaan leenahay oo aanu u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha. Waxaanu leenahay dadka waa inay u dadaashaan wixii taagiinaa. Xukuumadda uu garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kolley waa la dadaalayaa, oo biyo la'aanta booyad baa timaada every time in loo soo kordhiyo ayaanu codsanaynaa gobolka Saraar. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in xaaladda guud ee gobolka Saraar nabadgelyada guud ay aad iyo aad u fiican tahay. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada. Maantana waxaanu joognaa tuulada Hareeri Sagaala oo runtii ka mid ah meelaha soo guurtada faraha badani ay runtii ku soo degeen oo ka yimaadeen gobollada Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo Cayntaashaba. Marka bulsho badan baa halkan isugu timid, runtii biyuhuna aad bay u yaraadeen. Marka booyadaanu haynana waa booyada kaliya tumarba waxaanu u qaybinaa sida loo kala duruufo badan yahay ayaanu runtii liis ugu sameynaa u qaybinaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin,
iyaguna waxaan ku boorinayaa inay dadkaas oo gursadaana ilaaliyaan wixii loo shubay booyadaana ay runtii de wixii Ilaahay ugu qadaro ay runtii si cadaalada ay ugu qaybiyaan taasi waa taa kulli sida la sheegay gobolkan Saraar biyaha imika laga soo dhaaminayo waa burco burcana masaafada loo jirto waa fog waa aad bay u fogtahay booyadu markay halkan joognay halkaa ka timaado waa 200 iyo 100 km meelahaas ay soconaysa hal loo biyaana markay keento waad garan kareysaa in ay qaadanayso 300 litir oo naafta marka waxa weeyaan waa culays haddana de waxaanu ka indha qarsan kara weynay bulshadeedii iyo dadkeedii marka Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa iyo nimcadiisa ino shubo oo aynu ka baxno abaarta iyo biyo la'aanta.